قدوميها قبل كساحل قدوميها قلها ديغان كي ديغان دي بربرا حوكايا فلينتا دولة حسين مقالة دي بربرا اياسي ودجرا او لغح لغي مشروعي يوغو ري دولة حسين مقالة دي بربرا اي كو بلابي سو مشاريع دا او قرشيسان سند كان عصوب اي لباكون ايو تطبيو طبان مشروع عاسي لغح لغي ايا اه ودوين عصري اه او لغا سوقا دي دونو كانترول كا دين عهر جي سمرك لسوغل ايو مقالة دي بربرا ايو كانترول كا لغا بحي مقالة دي برعو شديد كاسي سوغل اي مقالة دي بربرا او ان مدى اه ببربر سنا qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera hadalla ay halkaas ka soo jeediyeen waxay ku sharaxeen muhiimada ay leeyihiin wadooyinkaasi ee uu qorsheysay dawladda hoose ee sanadka 2017 ka mashruuci koobaad oo ah wadada ay koow ay ka tahay wadada maanta aynu dhagax dhigayno iyaha golaha deegaanka gudoomiyaha oo ku suntan talooyinka aan u keenno hadaan nahay golaha deegaanka dhagihiisu ay u furan yihiin oo aan wixii aan kula talino لكن waxa la idin ka doonaya wadayaashiina gaadiidka taasatan nimanka gowdada ay ran wada inay ilaaliyaan shuruucda inay ku dhaqmaan oo ay ixtiraamaan ee jirno sanadkan 2017 inay ino dhameystirmaan ee waxa weeye waa afar wado xagga wadooyinka inay kamid yihiin waxyaabaha dadka rasmiga u baahan yahay haday tahay ka curyaanka haday tahay ka indhaala haday ka wuxulsida هديك وحفظ سيدا وأنا وح مجتمع كده حيا ودوين كا عن السمين إنه وح الوصل بين الأول عقتيني عشورتيني ورطي وح اللي ذيك جسوا عليه بالوصل سمين يا سيدا الله صوش لقيا هذا المهرين قف كل إلى عشرة وح الوصل بين وح حق قف ولا وبا شاب كلا لقى مسوي نو والبشاب كيسو ما لقى سمي شنتي بقول عشورته لقى سمي وح لقى سو عليه قف ولا وبا إلى علي shirkada qandaraas kaasi qaadatay ee fulinaysa wadooyinkaasi ayaa iyaguna halkaas ka sharaxay muddada ay bilaabayaan iyo xilliga ay soo gabagabeynayaan walaal bariba waa bilaabaynaa marka wixii ka dambeeyayna insha Allah sidoo ugu dhaxsa badalna baan uga baxaynaa muddo laba bilood ah ayaan ku rajaynaynaa inaan ku dhameyno wado wanaagsan oo tayadeedu aad iyo aad u heer sareeyso idinkuna waa noo qiri doontaan marka aragtaan practical waxaanu sameynay xogayaha fulinta dawladda hoose cabdikariin aadan cadeey maayir ka magaalada berbera cabdishakuur ciidin barasaabka gobolka saaxiib jaamac yuusuf waxay dhammaantood mas-uuliyiintaasi goobta ka sheegeen in mashruucani lagu fulin doono muddo kooban ugu horeeyay ee 2017-ka mashaariicdii dawladda hoose ay qorsheysay golaha deegaanku oo dhowr iyo labaatan mashruuc ahaa alxamdulillaahi rabbil caalamiin inagoo ku jirna bartamihii january ayaan waxa dhigana mid ka mid ah mashaariicdi ugu baaxadda weynaa ee 2017-ka aynu ugu talagalay ee gobolka saaxil iyo magaalada berbera waxaanu dhagax dhigaynaa wado asfala oo aan nooca ugu dambeeya ee wadooyinka qaranka laga sameeyo kilometer insha Allah waxa dhamaanayaan bisha labaad insha Allah ta'ala dhamaanayaan 19 kilometer asfal balanka waxaanu uga jeednaa markasta daamurka aanu ku shubayno wadooyinka inu walaaliyo jinka iyo shaydaanka ku jira inuu ka saaro kuwa nicib horumarka gaamirku qofka jinka laga saarayo kolba geedageedu ka qarmayo baa lagu shidaa marka dadka horumarka nicib ee Soomaaliland ka soo horjeeda horumarkeeda ee horumarkeeda ku xanuunsada ayaanu ku afrogeynaa gaamirka kuna waxa leenahay ka baxjino caafimaadkaagu ha arko in ummad wax loo qabanayo soo galayaan dadka martidii ay ka nixi jireen wadada dhibaatada ku taala aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa gudoomiyaha golaha deegaanka iyo xildhibaanada iyo dhammaan xogayaha dawladda hoose iyo mas-uuliyiinta dawladda hoose aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa qaar ka mid ah bulshada magaalada Berbera ayaa iyaguna dawladda hoose magaalada Berbera uga mahadnaqay waxqabadka inta badan ay ka sameeyaan degmada Berbera midigti waxqabadka lama qarin karee bilaasiga Berbera horaanka bilaad lama ayga habeeyay biyo heli ma yar loo dhigo maayir u cadiyay Berbera haysan maayir bin qabadkee waxa loo bogay horumarka magaalada Berbera wadayay Berbera bilaad gaarka magaalada Berbera ugu hafaleenina balanqaad aan been lahayn iyo wado casri ah magaalada ugu horseeday aad baan u soo dhaweeyna dadweynaha reer saaxiibada waxaan u leenahay imaha la idinka digayo ka fojignaada Mubarak Nirig Star TV Berbera